بسم الله الرحمن الرحيم. ودافور كاي سبيتال كا البركات او سر رسمي اه لوغا فوري موديشو غار هان دغمدا هودن ايغر كا ورشدا عانها مناسبه بلاران او لوغو دافوري اي سبيتال كا البركات ايا وها لوغو قبطي مغالده موديشو وحانا مناسبه كا قيب غلاي مسؤولين كا تيرسن دولاده سوماليا علماء الدين مامول كا سبيتال كا بهدا عافيمادكا وحغرد دقاتير ايو قيبها كلا دوان اي بلشدا اسبيتال كا ايا قويسس كا قبا باهيا عافيماد سين دونا كارر اي كو ايمان دونان اسبيتال كا دكتر محمد داهر آدن اغا سيماها اسبيتال كا عصوب اي البركات او فافاهين كبحين اي هولها اسبيتال كا ايا كهالي وحيابها او كغدوين يهي اسبيتال دا كلا استالكم حو قدوين هاي اسبيتال دا كلا لبهانتي استالكو وحو ككوبين يهي قيبها او مهمسان اسبيتال دا سيدا قيبها قليمدا قود يا ليسر كا او لابرسكوبيك operation loo yaqaan qaybta cudurada guud iyo ur ku jirta ama loo yaqaan internal medicine and gastroenterology qaybta daaweynta carruurta iyo daryeelkooda oo ah pediatric and child care qaybta daaweynta dumarka iyo dhalmada iyo tarankooda oo ah gynecology and obstetric qaybta qalliimada kelyaha iyo kaadimareenka iyo taranka ragga uroandrology qaybta qalliimada maqaarka iyo qurxinta jirka oo ah plastic surgery waxa kale insha Allah ku soo biirin doonaa qayb aad muhiim u ah daaweynta iyo la tacaalida kansarka qaybta loo yaqaan oncology oncology waxa isku jira insha Allah qaybta daaweynta iyo qaybta qalliinka waxa kale oo rabnaa insha Allah inaan ka hirgelino meeshan center rehabilitation center ah oo loogu talagalay in bukaamada physiotherapy lagu sameeyo ama occupational therapy waxa loo yaqaan bukaamada qaba physical injury ga oo dhaawacyada jirkooda soo gaareen oo u baahan sida dadka gacmaha iyo lugaha ay ka go'een oo u baahan bulshada in lagu soo celiyo oo qofki dib u isticmaala gacmihiisa lugihiisa iyo dadka qaba waxyaabaha loo yaqaan rehabilitative disorders ka qaar kamid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabada oo isugu jiray culimada diin iyo masuuliyiin ka socotay qaar kamid ah shirkadaha wadanka ayaa soo dhaweeyay furitaanka isbitaalka Albarakaat oo ku shaqeyn doona qaabka duwan isbitaalada kale anigu runta markaan sheego dhakhaatiirta xamar joogta ninka aan ugu aaminsanahay uu yahay wuxuuna i tusay wuxuu cilmigiisa wuxuu qabtay oo ku daaweeyay uu i tusay aqoon kasta uu leeyahay anuu baratiga wax walba rabaahe dad badan aan u keenay oo aniga faamilkayga waana ku xirana horena waa ugu xirnaa haddana waa ku xirnaan doonaa insha Allah waxaan rajaynayaa dhakhaatiir badan oo isagu maadaama uu dhakhtarka takhasuska yahay weli cudurada guud ee uu ku jirta ayuu takhasus ku yahay Soomaalida inta badan caloosha iyo ayaa laga hayaa waxa weeye xataa dhabarka oo aan u keenay gabar dhabarka isbitaal walba ka tagtay oo dhabarku xanuunayay subhanahu wa ta'ala wuxuu daawo ayuu u qoray إلهي باكو إلهامي دوائي وقري قبل هذا مركان ورسو إلى هذا الأول كورا محيط إلى هذا فايبان هيري آدو آمن سنة هاي بوكانكا وحي آدو بهايهين دريال إلى سعط النحريس إنتا سادين لغا دبايو وعن آمن سنة هاي اسبتال كان إنو كدونا دونو اسبتال لذا مقال لذا كجيرا وعن أغا هاي قالب إلا كينو ويسهل انت هاي in magala baxsadana way sahlan tahay in muxuu aha boor qurux badan email qurux badan la sameeysana aad ay sahlan tahay waliba waa laga koobiyay kara laakiin naxariista ila dhaqanka macaamiisha ee daryeelka aad bukaanka aad daryeelaysid wax laga koobiyay kara ma aha marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas fikirtay waqti badan gelisay iyo qalab casri ah ee noo keenay noo sheegeen waxaan leeyahay oo ku maadsan yihiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan maxaan ku raadayay fakultiyadaas cusub ee caafimaad ay soo kordhiyeen iyo kuwa horeba meeshaan waxaa iga muuqata rajo weyn in muxuu ahaay maxamed daahir ka go'naantaasi uu maanta na tusiyay macaamil ahaan iyo shirkad ahaanba isbitaalka garab weyn ayaan u noqon doonaa hadduu ilaahay raado mar kale waxaan leeyahay hambalyo
magacii albarakaad ee aan ku naqaanay muxuu ahaay autorid bulsho iyo muxuu ahaay xilliga 30% uu yahay in iidana bal isbitaalku uu insha Allah ta'ala bukaanada ee aadka u tabarta daran uu fursad ama xil iska saari doono iidana waa insha Allah ta'ala warjineena intaas kadib san diagnostic center hadaan nahay anaga waa imaging company aanahay almost waxaan la deal gareen waa CT scan ka iyo ultrasound Zakaria Ahmed Muuse TV ga shabelle Muqdisho.